sheekadi qayb liba waxa la yiri bari ba habar dugag afarta jiho isaga timid oo ku shireen raq dusheed dugagii oo shir u fadhiya ayaa libaax oo ahaa boqorka kaymaha shirkii ka dhex kacay cabaar ayuu marba hareeraha dayay oo hamaansaday markii dambe ayuu waraabe dhegta soo qabtay waxa uu ku yiri waraabo hilibkaa wardugag u qaybi waraabihii oo baqaya hilibkana hunguri uga jira ayaa yiri hilibka qayb libaax ayaa leh qaybta kalena habar dugaag ayaa leh hadalkii oo aan afkiisa ka dhammaan ayaa libaaxii dharbaaxo layqaano ku dhuftay oo waraabihii ilka soo tuuray waraabe oo ishii ka laalaado ayaa meeshii ka luuday oo meel iska fadhiistay libaax oo weli caraysan ayaa dabaco ka soo istaagtay shirka dhexdiisii libaaxii waxa uu ku yiri bal dabaco adna in aad dhaamto isku day in aad qaybisay hilibka dabacadii oo arkaysay wixii goobta ka dhacay ayaa qosol la dhacday oo tiri hilibka qayb libaaxa leh libaax baa soo booday oo yiri waayahay qaybta kalena qaybta kale waax libaaxa leh waaxda soo hartay fallaar boqorkaa iska leh fallaarka soo haray rimic libaaxa leh rimaca kale miil libaaxa leh miilka soo haray habar dugaag ha qaybsato libaaxii oo dhoosha ka qoslaya ayaa dabacadii ku yiri dabacooy yaa ku bara qaybinta waxa ay ku jawaabtay isha waraabe kalolata ayaa i bartay habar dugaagii meesha joogay ayaa ayagana yiri dabaco qaybintaada cadaalad ma aha dawacu ma yeelayno hilibkeena rabnaa.